درار بور بيسيدا دمبال ويا وقتيغو رچدو غوشاي دشا عقلغو وا داميا دقالو وا علميغا مركان دنكا وان كا داي دليش وحبي سحدا ارينا وحا لو دغتا دنكيسا وانا غلي حتى تاي روح دبسدا وحو دهاي روح دها دغتي افكو هاي اسمقلان غوشي وينارا وينارا وين غوشي وينارا وينارا وين Atiza saqdke subcis ka charayaw sifa chadigen kasochoge waxa dufcadii shanad ee ka kala jabinaysa markiiska Uusmaan bin Affaan ayaa maanta loo qabtay xafladii heer sare ah loo soo agaasimay xafladani ayaa waxa ka soo qayb qaatay masuuliyiin aad iyo aad u tiro badan ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay maamulka guud ee markiiska Uusmaan bin Affaan Sheikh Yahya Abdi Sabriye lehiya sagaashan ayaa qalin jabisay oo quraan dhameysay sadanka juus iyo 15ka juus iyo 15ka juus hingaadana waxa qalin jabiyay 54tan arday oo waliba ay ku qalin jabiyeen inay wax qori karaan waxna aqrin karaan kitaabkan la yiraahdo qaacidatu nuraaniya maasha Allah madrasadu waxay furantahay si guud ahaan 8 sano ilaahay baa mahad iska leh ay walaalyaal madrasadu dhowr maada ayaa lagu dhigaa oo waxa weeyaan tafsiirka quraanka iyo ahadiista iyo tarbiyada iyo waxa weeyaan ee hingaada qaacidatu nuraaniya taasi kadib waxa hadalka iska daba qaatay masuuliyiintii kale wax la soo saaro waxa ugu qiimo badan waa awlaada rasuulku wuxuu noo sheegay sallallahu alayhi wasallam maalinka qiyaamada qofku waxa anfacaya saddex shay markuu dhinto ee uu aakhira u guuro waxa anfacaya waa saddexda arrimood ee anfacaya waxa ka mid ahaa waladun saalixun yadcu lah ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya marka su-aasha meesha taagan waxa weeyaan ilmahaagu su ku noqon kara waalidow inuu wanaagsanaado waxa adiga ku saaran ee laga rabo adduunka intaad joogto inaad ku tacabto ood ku dadaashaana waa inuu ilmahaagu wanaagsanaado amba gabar ha noqoto amba wiil ha noqde nicmada ilaahay ku siiya ilmahaagaas inay noqoto mid qiimo badan waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa oo waalidka weliba kula dardaarmayaa madrasada aad uga warhaya annagu intii dakaraanka iyaga waanu la soconnaa idinka xaggiinna inaad madrasada xaaladaha ka jira hadday duruuf dhaqaale tahay iyo duruuf kale oo waxoogay duulaano yaroo kalena way iska jiraan oo competitionkana iyo dadaalka nimankaasi samaynayaan waxoogay cadaadisina uu jiraa taana nagala warhaya aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jabisay waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid a ayaanu wakwa cabdirsaaq iyo wahiib waxay ahayn ardaydiidii la dhiganaysay maanta waa macalimiin idinkana waxaa laidka doonaya inaad qur-aanka biri meel gaarsiisaan waalidkiina aad ugu ducaysaan hadday xanuunsadaan aad ku akhridaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladda markaska Cuhmaan ibn Affaan ardayda qiimaha badan waalidiinta sharafta leh rag iyo dumar aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markii aan arkay ardayda qiimaha badan ee nashiidooyinka iyo kitaabka ilaahay akhrinaaya ilaahay tafsiirkiisa kitaabkiisa fasiraaya aad iyo aad baan ugu farxay runtii maanta farxad qiimo iyo qaayo leh ayay ii tahay ubadka iyo waxa weeyaan ubaxa quruxda badan leh maanta halkaa horteena soo jooga dadaalka iyo juhdiga la geliyey runtii waa wax lagu faano ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu mahad celiyo xafladan aadka ugu qiimaha badan leh ee ka mid a xafladaha waxa weeye lagu tagrimayo ama lagu karaamaynayo kitaabka qur-aanka aad baan waxa weeye ugu faraxsanahay eerarkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu geliyey qur-aanka waxa lagu farxanaa kitaabka qur-aanka ayaa ugu haboon waanu ducaynayaa waxaa leeyahay cilmiga ilaahay ha idinku anfaco idinkana xamalatulkitaab allah ha idinka dhigo dacwadana kuwii ku fidiya allah ha idinka dhigo waalidiintii sharafta lahayd ee ku soo tabacday iyagana allah ha barakeeyo jazaakumullahu khayr khayra jazaa waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa